بسم الله الرحمن الرحيم ما هذا الرد هاي لهي بيوسقنا تي يعني حرقي عن قلي وحي كاني حرقي يا مراحش عن مريا ودم بالشر انت اذا فرح بطن لوي كدرك سنت هاي مدوني ان انت بقول نقضوا عن تفاصيل فرح بطن كبتحيو اني بسياسي ميه ميت انتوني ان عطي يواتا كلية وحنا هاي هالأبوري هم دالة كلها هانت هاي بالشر وعي كليح filin kii ugu dambeeyay ee muranka faraha badan la ruwaydi ugu dambeeyay ee muranka faraha badan la dhalisay waxay la mid ahaayeen aflaantaydii hore iyo ruwaydahaygii hore dhamaantoodna si ay muran uga dheeraadaan ama aan qalad loo fahmin waxaan ku bilaabaa afeef farriintani cid gooniyo kuma socoto ugamana jeedo laakiin waxay wax sheeg guud u tahay in bulshadeena laakiin waxa markii uu mar hadii adiga ay ka baxdo qof waliba sidii doono u turjumanaya wuxuu doona bulshada qaybaheeda kala duwan taay saxaafad tahay iyo hadii ay dhanan kala baa ay tahay waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo ehel iyo asxaaba waxaan mahadnaqayaa ciidamada booliska asluubta iyo garsoorka waxaan aad ugu mahadnaqayaa qof walba oo af iyo qoraal iyo adinba ka qayb qaatay soo deyntayda iyo xurriyadeyda dib u helo waxaan aad ugu mahadnaqayaa maxaabiistii faraha badnayd ee aanu kala duwanayd ee aanu goobaha kala duwan ku kulanay kuwaas oo aan marnaba aan i dareensiinin in maxbuus ahay oo ii noqday uun walaaladay oo kale oo faamiligii oo kale uun ii noqday ilaahay baan u baryayaa in ilaahay xorriyadoodii dib ugu soo celiyo hawlahooda u dhib yareeyo dadka u socday ilaahay u garab galo kuwa loogu tegayay ilaahay u sakhro في أمان الله تاريخ ذهي دهان حباس كتكتره